waxaan ilaahay weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala waxa adi aad sheegaysid anuu beri baan ka ahay waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada waxaan ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin halka ilmaha kaa galeen ama halka ay aad leedahay ilma igaga jira inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn warkay magu fahm ama magu dhac ma fahmt halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ahay addoonkiisii baan ahay dad badan baa ilaahay carabkayga iyo tufteeyo taxliisheeda ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalay waxaan ilaahay ka baryaa subxaanahu watacaala kansar aan daawo lahayn inuu ilaahay kaasoo saar subxaanahu watacaala taa waxa igu xiga waxaan kaloo ilaahay weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala kansarka isaga ah kansarkaas isaga ah kansarkii dhakhaatiirtay garanayeen uusan noqonino kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala ha adaa soo raasaday habaarkan adaa soo raasaday balaayadan ha gantaalada lagugu ribaayo adigaa soo raasaday adaa soo raasaday waxaan ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala haddaad ubad dashay wallah aan maba tihid ba waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhalinyar dhafoorkii qorantaa baa la yidhahda ha waad garatama malaynaya caruurtaada iyo adigaba maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegeysta dad qaar baa idhihi doon sheekh ayadoon baa wax kaa sheegtee ilmaha iska daa cid la reebay ma jirto